runtii waxaana wanaagsan daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee meydka la la'yahay ee wariyaha Jamal Khashoggi. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa baaraya suurtagalnimada in meydka wariye Jamal Khashoggi lagu burburiyey aashito kadib markii lagu dilay gudaha qunsuliga ee magaalada Istanbul, sida uu daabacay wargeyska Washington Post. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Turkiga ayaa wargeyska u sheegay in cadeymo ay ka heleen beerta ku taalla bannaanka qunsuliyadda ay ka taageertay inay ogaadaan in meydka Jamal la dhigay meel u dhow halka lagu dilay kadibna aan la aasin oo lagu baabi'iyey aashito. Markii ugu dambeysay ee la arkay wariye Jamal waxay ahayd 2 Oktoobar xilligaasi oo uu galayay qunsuliyadda, balse mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa qilay inuu Jamal ku dhintay muran dhexmarayay isaga iyo shaqaalaha qunsuliyadda, walow markii dambe Turkiga uu xogab kale bannaanka ka keenay. Ilaa iyo haatan lama helin meydka wariyaha oo muddo bil ah la weysan yahay. Tacwadoogaha Turkiga Irfan Fidan ayaa Arbacadii shaaciyey sharaxaad ku aadan waxa ay baarayaasha dembigaasi ku aaminsan yihiin wixii ka dhacay qunsuliyadda. Waxaana la aaminsan yahay in wariyaha la ceejiyey markii uu qunsuliyadda galay iyadoo qorshaha uu ahaa mid hore loo sii diyaariyey. Dilka wariyaha u dhashay Sacuudiga ayaa dhaliyey walaac caalami ah, waxaana uu aada u dhaleeceyn jiray xiriyaha xukunka boqortooyada Sacuudiga. Marka hore wariyaha Sacuudiga ayaa sheegay in wariyaha uu ka baxay albaabka dambe ee qunsuliyadda, waxaana 19 bishii Oktoobar ay sheegeen warkaasi ka duwan oo ahaa in uu ku dhintay gudaha qunsuliyadda. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee CIA-da Gina Hasbel ayaa u safray Turkiga toddobaadkii hore si uu dib ugu eego cadeymaha kiiskaasi la xiriira, waxaana uu xog ka siiyey madaxweyne Trump. waxaana aqalka cad uu shaaciyey in lagu sugayo jawaab Trump isniinta uu ka bixiyo kiiskaasi. Dhanka kale, xoga la helaya ayaa waxa ay sheegayeen amiirka dhaxal sugaha ee waddanka Sacuudiga ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan in uu Mareykanka u sheegay in qoraaga la dilay ee Jamal Khashoggi ay u arkayeen inuu ahaa Islaami halisa. Amir Maxamed ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu arrintaasi telefoonka ugu sheegay aqalka cad kadib markii Khashoggi la waayey, taas oo ka horreysay inta uusan Sacuudiga qiran inuu ninkaasi isagu dilay. Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay wararkaasi lagu daabacay wargeyska Washington Post iyo sidoo kale wargeyska New York Times. Khashoggi oo ah muwaadin Sacuudiyaan isla markaana ka shaqeynaya warbaahinta Mareykanka ayaa waxaa si weyn loogu yaqaanay inuu dhaliyo maamulka dalkaasi. Meydkiisa ayaan weli gacan lagu hayn. Hay'adaha Turkiga, Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa dhammaantood waxa ay isku raaceen in lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 2 bishii Oktoobar ee ayna soo dhaaftay. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay diiday in qoyska boqortooyada uu arrinkaasi wax luga ku lahaa, waxaana ay sheegtay in ay ka go'an tahay inay soo hesho xaqiiqda dhabta ah.